maareeyaha hay'adda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ibrahim Mustafa Maroodi oo manta si gaar ah ula hadlay telefishanka madaxa banaan ee Raya TV waxa uu ka hadlay oo uu soo dhaweeyay go'aankii wasaaradda hawlaha guud ee guriyeyntu ay ku diwaan gelinayso dhulka danta guud oo dagaalkan iyo soo celinta hantida qaranka iyo tii uu horay talaabadii uu ka qaadantay maareeyuhu ee duulista hawada wixii naga maqlaa lain oo dhan ay ku socoshay airportkii Hargeysa iyo airportada kale oo dhanba haddana qof security lacag security wax walba dee maqti waxaan leeyahay madaxweyne waan kugu hambalyeynayaa ummadana sidaa aad ugu shaqaynaysid bay bulshaaduna ku jeclaysanaysaa. Sidoo kale maareeyaha ayaa waxa uu si adag u eedeeyey hay'adda jidadka gobollada Awdal iyo Salal asarda iyo shirkadda dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama la siiyey oo uu guud ahaantood ku eedeeyey inay musuqmaasuq kula kaceen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama. Laba hay'adood oo mid aan magaceeda baan garanayn iyo hay'adda asarda. Asarda waxaan leh dadkii waxaad ahaydeen ummaddan wax u qaban lahaa, waxaad haysataan hantidii ummaddu ay soo dirtay ee lagu iibiyey agabkan aad ku shaqaynaysaan, agab leedihiin maaha. Taasoo ay ahayd markii horeba in alaabta ay samroonku soo ururiyeen in loo dhiibo niman aqoonyahan ah oo injineera ah oo waxaan hagi karaa oo brojektiyo kale raadsan kara, laakiin ma aha in loo dhiibo niman kiish bariisa iibinaya. Waa asarda. Waxaan leeyahay boqolkii foosti ee daamirka ahaa degdeg u socosho idinku ma lihinina airbos kaale boqol jeer waxa waa hadalay hays laga tirina degdeg u socosho madaxweyne kontrole waa shaqsi haysta NGO waxaa loo soo dhiibay ama ummadda iyo ummadda dhan u sheegayaa laba lacagood mid facebookii kuwad buu ahaa waxaa lagu talagalay birihii airboska xayndaab lagu sameeyay la kow iyo muxuu ahaa riweyga lagu hagaajin lahaa birahaasina waa biro dhintay wax allaali iyo wax ka qabtay ma jirto. Dadkii qaban lahaana waa kii u diiday isagoo awoodo kale isticmaalaya. Marka waxaa la ahay facebookiila waadna uu soo qaaday mudan madaxweyne iyo maareeye ninkaasi boorumu imanayaa guddoomiye gobolka wax hadlayaa u noqonayaa noomu keenin waxyaalaha uu qaban doono ilaa mas-uulkii ka mas-uulka baan ahay gobolka u joogay noomuu keenin qoraalkii ka qornaa ee muxuu ka hadlayay intuu wax qabanayo wax qabadkiisii wax dhabada noomuu keenin wasaaradii wax monitoriga ku toosaraysay ma jirto. Waxaan leeyahay warwal ummaddaada ma aha inaad khaynin haddaad wax qabanayn waxay ahayd inaad hawsha soo gal lahayd haddaad waxba qabanayn lacagtii ummaddu u celin ilaahay ka cabso. Orodka waxaan leeyahay degdeg islaha noo soo gaaro waxaa ka dhacay waddankan musuqmaasuq ballaaran awooddaada isticmaal iyo hay'adaha xuquuqda insaankaba. Haddii ay labada hay'adood ee aan sheegay ee kontrole iyo asirda degdeg alaabta ay wax uga qabanayaan wax u soo celin waayeen waxaan ballan qaadayaa inaan waa la soo jarayo oon hay'adaha sharciga tigsanin waayo waa hanti qaran waa haystaan wax aad leedihiin maaha wax idinku aad leedihiin maaha ummaddaale anugu mar kasta waxaan ka hadlaa dan gaara oon leeyahay kama hadlo. Waxaan jeclahay in qof kasta oo mas-uul yahay uu meesha uu joogo noqdo cad uuna ku fikirin ka faa'iidayso. Waa xaaraam meesha adduunka laga tagayaa aakhira dambaysaa.